عرق الغاق يضاي في عدهاي إن وحي خلاف هذا وقول ما يو وظهر إذا ستقرب وارتبونه إن ودو بارك هذي الله بيان الله أو بدأك هذا ليه أفضل أم هذا وصعني كي أكامينا من المجرم أوليان يوني مشروع ينام القرامي كي لقى أكامينا أنت أنا ما جالس وحلايا يا نبي جريان يهيدي دور الحصول أهل يهد مخل يهد نبي جريان xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka diiriyay xaaladda amniga ee Soomaaliland ka dib doodii falanqeyn dheer oo ay ka yeesheen qodobka amniga oo ka mid ah jindaha kala fadhigooda 84aad kala fadhigan oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa doodii falanqeyn dheer ka dib waxay isdul taageen qodobka amniga oo siyaabo kala duwan uga hadleen waxaana yiraahdeen waxaa lagu dheeraday gobolka Sanaad waxaan u baahanyahay إن روح كان ما هي لما ضيع ضبي روح كان نسوا ما هو يان نب سؤال لا لا ما هي وأنا بقول لك قدر هذي تفدي يلا جه هذا هو المبطة وحوي يان نبجري السياسات نبجري درس سياسات ويا تصور لما دينا أو سياسات كوا هي كسر كذا وحنا نقدر إن مبطة الشعب كها إديان كي بيره دجانا إلا يقدرون أن يبحثوا نبقى يدغني وكوي اسمروا واي إيسا سبس كويس أي بكنا كل عابي الدنيا وحلا يعني تاسي حلا يدك توانا نرو عندي ساسوس كويس هاي عرق كلك الغاق يضاي في عدها إن وحي خلاف هذا وقول أما يو وظهر إيسا ستقرب وارتبونه إن ردوا باركنا هذي الله بيان الله أو بدأك هذا ليه أفضل أم هذا وصعني كي أكامينا من المجرم أوليان يوني مشروع ينام القرامي كي لقى أكامينا أنت أنا ما جالس وحلايا يا نبي جريان يهيدي دور الحصول أهل يهد مخل يهد نبي جريان تاسف الله فيها marka nabadgelyada la soo noqdo horumarinteeda dhalinyarta in xukuumadu ay bulshada dhalinyarta ama wixii akhlaaqiyaadka wax u dhimaya meelaha ama suuqa noqoto ama waxa wax la iskaga duuduuba ha noqoto soo gudbinaya in xukuumadu ay nacam ka wacyi geliso waxaa dhibaatooyinkaas oo dhan u keenaya nabadgelyo daraxmo ku keenaya midda kale xukuumaddu waa inay cadaadiska ay ka daysaa imika beryaha daboo kale halkaas iyo gobolka awdal dhibta taagani waxay tahay in laga hadlo ay mudan tahay in dhalinyartii cadaadis fara badan la saarayo xarig fara badan ay mutaysanayaan intaas laga xukuumaddu ay hoos u eegto bal dhalinyarta oo wixii wanaagii u soo jeedi kartay kala hadli karto ay taas kala hadasho waxaana leeyahay nabadgelyadu waa inoo wada muhiim dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aynu ilaashanno nabadgelyada xuskii diin meyna uu soo dhow yahay isagana foojignaan dheeraada ha la muujiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laakiin mushkilada jirtaa waxa weeyaan golow ciidanna ma leh dastuurkana uguma qorna ciidan waxaasoo dhan xukuna laga gaaro ciddii fulin lahayd golaheedna way taalla arrimaha gudaha ay taalla madaxweynaha ay agtaa laga xukun la gaadhay haddana dhan golow ciidan ma isaguma fuliyo marka waxaa loo baahayay doorta bal wuxuu hore in laga daba tabeelo hadii kale wixii waa uu isdul furayaano sidii uu baa su'aalayaale anigu taa ku talleeyaa waxa weeyaan hala diro la tagiyo la diriyo deel go'aamo la soo gaadhiyay maxaa fulay nabadgelyada la qaad halka ayay taagan tahay maanta
waxay doonaysaa hawl weyn halkaas ka soo socota meeshaasna waxay ahayd meesha qura ee gobolka Sanaag galbeedkiisa iyo barigiisa iyo waqooyigiisa marka la eego meesha qura ugu nabadgelyo fiican bay ahaa jirtay maanta halkii baa xoolkii dabka ahaa galay waxa loo baahan yahay iyadoo gobolka Sanaag meelo badan ay olaado iyo isku dhac ka yimaadeen labada beelooda walaalaha ah ee isku dhacay in xaaladooda si dhug leh looga qayb galo kolley inagu golo qaran bay nahay xukuumad baa jirta golayaal kaloo qaran baa jira shacabka inaanu cadaalad samayno dadka inuu u nahay umarada waa inaanu cadaalad samayno markaasay noqonaysaa cadaaladdu waxay ka imanaysaa umaradii iyo dadkii madaxdii oo cadaaladii ka leexday الحقيقة معناها مرك إلا إذا يما الشعب كيو قبائل كوضع شيء لوك الدجن لكن هبك الله ما مولا يهدي عدالة أي نجرين ما ضحضا سبب النقونصة رسولك حديث بكوري صلى الله عليه وسلم هدي مؤمنين ما ضحضوا أي النقضان كو عدالة كالله إحضا وعدالة ما ديكو هاي بوايا تجارت إيدتك وحيستانا أي النقضان كو بحين وايا صدقتي يسكدي dumar kuna kaalintoodii ay kor uga baxay kor uga talaabaan oo ay noqdaan kuwa taliyo la dhageysto haddaad muuminiintiin ilaahay weydiista adduunyada inaad ka anba baxdaan oo aakhira tagtaan waa xadiis saxiixa weyn ka galo guurti ahaan xukuumaddii fulintii golayaasha qaranka inteenuba kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyatihi haddii amni darra ay timaado innagaa ka seexanay cadaaladii inaan ummadda ku hagno وأنا نفتي إذا نصو شيء ذي اليوم يا أنت ما ذا هذا شيء قطه ما روح ما ذا ينن إد إيه ذين شعبي ينن كويل أرنت العيلة فوين أرما مرك حاجة شيء نو كان عريان حكنا كده عي قامل لجاله شيء بيرا كي من هو هاين إلا إنك واحد كفل مشرو يدو واحد وباهن تهاي تدخل كلام مغنا ولخول وكلام مغنا ولسيدي بالوكل مغني wixii la kala tabanayay ee lagu heshiiyay ee xukunadu ka dhaceen oo wali wax badan imay dhamaan marka waxaan u baahanahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolku deewaan go'aan laga qaato oo wixii fulinteedii waa in la galo cidii ay ka fuli waydana deewaan inaynu gacanada ku wada qabano dhinac uga soo wada jeesino sidoo kale waxa go'aan laga gaaray meesha la yiraahdo shidan iyadana dadkii waayeelka ahaa iyo wax garadkii labada beelood si wanaagsan oo gobolnimo leh baa arrimihii markii halkaa aynu ku haynay si wanaagsan baa la isula qaatay heshiis baa laga gaaray heshiiskaasi wuxuu u baahan yahay in la fuliyo muddo badanna way ka soo wareegtay waxaan u baahanahay in la dardargeliyo si aan mushkiladaha qulqulatooyinkaas socda dhinac walba inoogaga fidin oo aan loogu dhex dawqin iyadana in waayeelkii labada dhinac ee go'aanada lagu gaaray ee go'aanada qaatay in sida ugu dhaqso badan iyagana loo yeero fulintoodii la galo qolo waliba wixii laga sugayay iyadana horumarin bay ka mid tahay iyadana si degdeg ah loo galo qodobada kale ee meesha ku jira tii u dambeysay ee ahayd xildhibaan maxaa shida ayaa ka warbixiyay xeerin gaado iyo xiis iyo aagga wixii ka dhacay waxaana degdeg u tegay golaha wasiirada qaar ka mid ah iyo golaha wakiilada ee gobolka ka soo jeeday iyagoo isbahaysanaya qoladii deegaanka iyo siyaasiyiin ayay meeshaa tegeen laakiin wax dambe may dhicin oo war dambe oo dhiilada maynu maqal waxaan filayaa arrin fiican bay qabteen inkastaanay weli ku maqanyihin si aan warkaa ku hayay iyaga oo madaxdii gobolkula raacday xamse xayd cba tv hargeysa